xildhibaanadii soo doortay ee golaba wakiilada somalilan oo dhan ayaa shabaababay macnaheedu noqonaysaa taa marka waxa muskilada xukuumadda kulmiye ragga horaadkeedaah in ay aanay maskaxdoodu shiilayn ninkaa may lahaado wasiirka warfaafintu oo de anigu ina koorau aqaane magaca kalea la sheegay inuhumbani haddii ay lcaanood ay ka baxdo gacanta madaxweynaha maanta shira baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa inay ku sameeyaan maamuska xayuubin waxaan aada uga xumahay oo aan ka murugaysnahay in somaalilan gudaheedii ay xabadi ka dhacayso waa maamulu waa xukuumadda muuse bixi hogaamiyo waa kugu dhimayoo kala dhima ciidan rubaysan inaad laascaanood gudaheeda kusoo dayso wax alla wixii meeshaa ka dhacay xukuumadda qabta ukuumadda muuse bka tali ayaa geysatay muuse waxaan kuu sheegaya dala ina adiga ku diidan dada aareelaasaanooda ahbadaia toba laab wa baa in iga udiida araa waaa ku oan lahaa madax weyne ba uigahau waxaa nasiib daro ah dad badan oo xukuumadda musbiixi ka tirsan masuuliyadda ay hayaan inaad moodo inaana u qalminba iab waa ninkii saddexaad ee kursigii saddexaadee dalka jamhuuriyadda somalilan ku fadhiya welina wuu fadhiyaa waxa nasiib daraah in lagu sheego shabaab mana ah shabaab waxay noqonaysaa arintaasi caqli daro haddii ninka saddexaad shabaab yahay ee kursiga jamhuuriyada somalilan ku fadhiya dee markaa waxay u muuqanaysaa somalilan baa shabaabah

أي هاي نقار بانر كي كلها سوشيال ميديا إنه هم بني مركا وحوي يهدي وكويري شباب بات هاي وحوي يعني أنا عقل جيسو شقينين نكاس الشباب معها حل بانر دي صوت دور تي إجلا وكيلة سومالي أنا ودم أيها الشباب أبى معنيه يدل نقول نسالتها إلا قدومي أو دور تاني مركا وح مشكلة ده حكومة كل مية خرج هرات كده اه هرجل in ay aanay maskaxdoodu shiilayn oo muusabixi markuu ragga xulanayo uu dooranayo aanu eegin ba iskoob ma saaro skreinka ma mariyo mana eego qofkani waxa uu yahay waa mushkilad haysata muusabixi in xukuumaddiisii ragii ugu sareeyey qarankan qaar shabaab lagu sheego waa qalad arintaas baanu arkaa waaa waxaa ka muuqanaya muraayadda سياسة الدلكو ودم الحوينة دحوينا ليدر كوي وحلا وحيد دلك كحوم عادنا سجا كم مسؤولة اه وحنا كا وش يجي مرة دو ايه إنا ايه وزير كيسي ورفافين تلاقي اه كاسوا شباب قدوميها برا بنك الصومالي لا ده سجوا كلا رايستا عدي كلا كا حلو وحول بيسجا على ده يا موسى تقالك لا سعانات كسعبها aniga waan ka xanuunsanayaa xabad aniga igu dhacaysa ayaan u arkaa dagaalkaa laascanood laascanood waa somalilan waa kugu dhimay oo kaa dhimay waxaan aada uga xumahay oo aan ka murugaysnahay in somalilan gudaheedii ay xabadi ka dhacayso waa maamul xuma waa xukuumadda e muuse bixi hogaamiyo marka cid kale ina soo hujuunto ama puntland

ciidanka ku soo weerara ciidamadu waxay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan laakiin qof shacaba oo aan hub sidan oo reer somaalilana haba ahaado reer laascaanoode ninka toogta bartiisa ku maxkamadaya ciidankana intaasaan lea waxa weye dalkii lagu wareejiyey muuse beixi oo sidiisii u ah sidiisii ah oo qalinkiiyo waraaqi isdul yaallaan ooxuduudihii ohalkii ay isagoo sidiisi inuu wareejiyo ayaa laga doonayaa horta hadduu ka soo baxo de waxay noqonaysaa dalkii oo u bad sii daayey laascaanood laakiin ma aha laascaanood in xabad iyo xoog laglagu hayo laascanood waa reer somaalilan xabad iyo xoog maaha in lagu hayo qaladka koowaadna xukuumaddu waxay gashay shacabkan iyadaa xukuntaa somalilan garaadaduna

siinayso lojistikadii taakuladii iyo wii iyo mushaharkoodii saacadday doonaana soo weerarayao hubkoodi kusoo weeraraya de waxa weye taa laftigeedu waaarsamxum aa farsamo xumo waayu ciidan qaran waxala ahaa inuu ciidanku isku dhaf yahay ee ciidanka la qarameeyo reerku doonahaado somalilan waa somalilan haddii ay lasacaanood ay ka baxdo gacanta madaxweynaha maanta shira baarlamaanka waxaa agu baaqaya inay ku sameeyaan maamuska xayuubin madaxweyneha war meesha ha ka muuqato in qaran iyo dowlad jirto meel shahar lagu qaato aanu isa iyaarano yaanay noqoni baarlamaan baanahay baa ledi hadaad baarlamaan tihiin gudoomiyihiina hadduu qalad galo wa in sharcidin ka yal wii lagu samayn lahaa lakiin in qof in wasiir meel iska taagani shabaab ku sheego aa ayaan daro madaxweynuhu haddii uu ku fashilmo oo ku hafto hogaaminta dalka waa inuu mutaysto maamuska xayuubin meeshu waa inay qarannimada ma aha inay afka noqoto ma ahasharciga waa in lagu kala baqdo waa hebel yaan la odhan oo waa reer hebel yaan lagu kala baqan sharciga dalka lagu kala baqdo ayaan taaganahay anagu hadaanunahay xisbiga mucaaradka ah waaan mar walba iyo mar dhow iyo mar kasta annagu waxaanu tageersannahay somalilan inaan gobollo go'in inaan xabad gobollo lagu ridin in doorashadii la qabto e in uu muuse biixi haddii uu isagu ku fashil muu ar dalkii bargo'o ma aha inuu iska fadhiyo wax ugu qaraadhoo lasii haysto kursi baa jira kursi aan lagu rabin oo aad ku fashilantahay fadhigiisu ceb weeye inta lagu rabaabaa kursigu macaan yahay muuse biixi waxaan tale u soo jeedin lahaa haddii aanad aada xasilin kari weyday laascaanood xabadna kuma xasilayso muuse biixi waxaan odhan lahaa haddii aad ku hafatay hogaamintii dalka waxaan ku odran lahaa anigu dee iscasiloo iskaga tago ma odranayo waxaan ku odhan lahaa waxaad soo dedejisaa doorashada si <muchas> aad u bannayso kursiga adigu oo ninka kaa dambeeya uu xiisadani way damaysaa muuse waxaan kuu sheegayaa dalka inta adiga ku diidan dadka maca reer laascaanoodda ahbadasita inta adiga ku diidan iyo inta somalilan diidan toban laab waxa badan inta adiga ku diidan adeer markaa waxaan ku oran lahaa madax weyne bannea kursiga ha isku dhejini waxay xaq u leeyihiin in la dhegaysto tabashadooda oo hadalka laga hoos qaado way tahay xabad cidna cid kuma haysan karto waana somalilan oo waan damqanayaa oo dee shaley waxaad arkaysi ciidankii puntlandne soo weeraray ciidanku waa kuwii wax walba ku rideeye kabaha la dulmaray xaq waxay uleeyihiin in la dhegaysto reer lasano oo xabad waxaan ahayn iyo wadahadal lagu xallilo reer laascaanoodna waxaan leeyahay war waxaynu nahay dad aan weligood kala go-ayn inagiibaa xabad laysugu keen dhiibay siyaasiyiin aan idiin reer idiin furi doonin ba yaanay idin rarin dadkanaad dhif iyo dhee ba wadaagtaan ciidankana anigu ma raacsani xabaddaa idinku dhacaysana waan ka xanuunsanayaa isdajiya baan leeyahay